وهجاك دودا خميسة عاونا وحنو كويج دونا جهورير كي هوبنتي لا أنت كتاجن سياسة دا يو كي كو أدن كبحتان كمدوغ يوروب دودا ذاك يا لإسكو جلب مرحي تاس أو شلاي كان عادي أقل كبرلمان كا أو شلاي يشد كلن كودي وجوه ريتني مركي محكمة دا أوجس الرئيس أي دلكني أي لاشي جو أنكي رئيس الوزراء بوريس جونسون وكوها كني هوليه برلمان كا وعبرنامج كا مرتي يجوه محمد إبراهيم أو استوديوها إلى جوجا يو عبدي عمر أو يسجون كوسجن مجلة بريستول دلكن labadoodu waxa ay falanqeeyaan siyaasadda dalkan soo dhawaada labadiina waa maasantina naga aqbashay ka qaybgalka barnaamijkan aan ku hormaro maxamed sida aan ognahay waa la isheystaa siyaasaddu waa wada akran tahay dalkan halku ku socdaa horta su'aalaha diyaad u qaliya horta sharaf bay tahay studiyagana oo 10 jir aanimi maanta aniga oo 37 ayaan ku soo noqday marka horta sharaf bay tahay BBC ta ku xigta waxa weeyaan horta waxa su'aasha ka horaysa saddex qodob dalkan muxuu madax isku jira maxaa la isku haysta marka horta toogo horaysa waa identity ma european bounty mise ingrease ama ba united kingdom british ama european identity ba la isku haysta crisis ba jirta oo identity ta ku xigtaana waxa weyn dhaqaale group business koodu ka xumaan doono oo dhaqaaluhu hoos u dhici doono oo europe market ku leh oo ka warwarsan iyo group raba in Europe laga soo baxo sharciyadooda sida dhaqaalahoodu kor u kaco oo social rights xuquuqda bini'aadamka la siiyay ee European kala siiyay si looga soo baxo dadku way garanayaan European Directive 48 hour kale iyo kale maternity goal kale waxaas Europe ka yimaadeen ta saddexaad waxa weeyaan arrin siyaasad oo democracy oo crisis bay markaa abuurtay taas waxay abuurtay in baarlamaankii iyo ummadii la iska horkeeno inta marka gudubta halka loo socdaa dalka halka loo socdaa dalku wuxuu u socdaa sida uu eegtahay inaan deal la keenin aanu baras deal ka keenin waagirt abdi umar aan soo geliyo oo ka sagan magaalada bristol abdi boris johnson waxaa loogu baaqayaa inuu iscasilo isagu wuxuu door bidayaa aan in doorasho la dhigo ama codka kalsoonida loo qaado maxaad is leedahay mucaaradku way uga gaabinayaan ama way uga baaqsanayaan inay doorasho galaan horta asalaamu calaykum dhammaantiin baad baadin salaamayaa mucaaridka runtii way caddeeyeen borisna waxay hordhigeen waxay ka maqayaan oo keliya in uu bilaa heshiis ka baxo yurub marka waxay leeyihiin waa inaad kordhin doonataa heshiiskii waagi dhowee sharcigii way soo saareen labor ku keenay weliba ben bill loo bixiyey marka waxay leeyihiin maalintaa doonto qabso laakiin waa inaad koysdonka October kadib ayuu noqonayaa isaguna wuxuu ka baqayaa wuxuu leeyahay damin bay dhigeen marka waa kan ilaa shalay ku goodinayay oo lahaa doorashaha la galo doorashaha la keeno doorashaha la galo marka taa ayaa keentay inay dhibaato weyn ku abuurto imika hadii la eego horta dhaqankiisi shalay iyo sidoo u dhaqmayay waxay cadeynaysaa cadeyn u tahay in uu doonayo inuu isagoo aan heshiis gelin uu ka baxo taas marka warwar badan iyadana dadka ku haysa cabdi baarlamaanka sidaa ogtahay hore ayuu caddeeyey in dib loo dhigo waa buundooyin fara badan iyo isbarooyin fara badanna way u dhigeen sidee ku dhici kartaa inuu uga baxo heshiis la-aan yurub waxa uu leeyahay haddii iminka laba midba way dhici kartaa haddii la gaaro waqtiga iyadoo aan wax heshiis la gaarin waxa weeyaan waa automatic taasina yurubna ma doonayso iyo dadka kale ma doonayaan ta uu doonayay isagu waxa weeye in uu laalo gebigeedaba uu meesha ka saaro heshiiskan uu ignore garayaa laga baqayaa marka laakiin waxa uu leeyahay waxa aan ka keenayaa 17-ka iyo 18-ka bisha waxa dhacaya kulankii yurub yurub midooda yurub taasuu doonayaa marka wuxuu leeyahay waxba aan ka keeni karaa anagu haddii wax ka keeni waayo dhiilkan uu soo dhigana meesha ma shaqaynayo waayo waxa la isku haystaa weli waa customiskana wuxuu soo dhigay proposalkan ay keeneen waa mid aanu cuntamayn cidna runtii oo ah weli lama arag meel uu ka shaqeeyo xuduud aan la arkaynin oo uu leeyahay technology aan isticmaalaya taasaa caqabo ah marka talaga baqayaa ninkan waa nin meel adag dabeecaddiisii shalayna runtii waxay caddaysay iyo siduu u dhaqmayay luqaddu uu isticmaalayay waxay caddaysay in uu doonayo inuu ka baxo sharci heshiis la-aan haye maxamed cabdi maxamed aanu imaaday maxamed boris johnson wuxuu la kulmay guuldarrooyin fara badan intii yareed uu joogay xafiiskan ma laga yaabaa inuu noqdo ra-iisul wasaare ugu waqtiga yaraa ee dalka soomaaliya imika sida xisaabta uu socoto wuu badan yahay because meel adag buu isdhigay oo wuxuu yidhi ama waan dhiman doonaa ama yurub waan ka baxaynaa
waxa been wuxuu ka dhawaajiyay abdi been sharciyo been act baa la soo saaray oo lagu ku qasban yahay inuu saddex bilood oo kordhisto oo la codsado extension marka waxa is dhaafsan do or die uu leeyahay ma waan dhimanayaa ama waan ka baxaynaa iyo saddexdii bilood ee qasab ku ahaa baa is dhaafsan marka waxa iman doonta situation oo deal oo degdeg ah oo Israel ka soo saaxo oo arrinta Northern Ireland meel uu iska dhigo siduu isagu isu badbaadiyo taasaa laga cabsanayaa marka taasina Ireland bay dhibaato ka keeni baarlamaankuna ma ansixinaya taas cabdi aan weydiiyo Ireland saameyn intee laga ku yeelan doonta hadduu sida maxamed sheegay noqoto saameyn aad iyo aad u weynayay ay ku leedahay runtii maanta waxa la soo saaray waxa la daabacay warbixin ka hadlaysa dhaqaalaha Ireland hadii ay ka baxaan iyagoo aan wax heshiis la gelin dhaqaalaha Irish wuxuu ku jiraa khatar weyn waliba inuu dhaqaaqo burbur ku dhaco oo marka waxa laga codsanayay waliba prime ministerka ra'iisul wasaarahooda inuu dhaqaale ka mid ah siiyo marka taasi khatar bay ku tahay mid kale waxa laga baqayaa haduu saa kaga baxo in xuduudkii uu dib u soo noqdo adka waxa baabaayo kale good friday agreement key marka halka caqabada ay ka taagantahay halka caqabada ay ka taagantahay Europe na waxay doonaysaa in aanu marna burburin good friday agreement key UK na good friday agreement mahawla jeeda hadii aan fahmisay sidaa wadaash okay good friday agreement ku waxa weeyaan waa heshiiskii lagu xaliyay caqabadihii muddada dheer ka taagnaa xuduudka Ireland ay isku haysteen Irish ka dhexdeedu marka halka aad ogeydeen xabadaha ka dhici jiray xitaa nimankii arayd waxay ka geysan jireen gudaha wadanka ayay qaraaxyo ka geysan jireen marka wax alla wixii baa maanta waxay ka mid yihiin baarlamaankii ka mid yihiin oo waxay fariistaan MP-yadoodii baa la soo doortaa marka taasaa laga baqayaa den waxa weeye wax alla wixii Europe ah iminka way dhexmaraan customkii dhaqdhaqaaqii xorta ahaa dhaqaalahoodii baa kobacay marka taasaa laga baqayaa in xuduudka adka hadii la keeno waxay noqonaysaa in ma taqaanaa meel walba la baaro oo checkpoints la keeno taasina uma aha cidna faa'iido uma aha waa gartay maxamed hadii aan adiga ku weydiiyo sida caadiga ah markii guuldarooyin fara badan ay ku dhacday xisbi ka mid ah asxaabta dalka dhisan xisbiga kale fursad ayay u tahay laakiin ma muuqatay in Labour ka fursada ka faa'iideysanayaan ma garatay horta Labour-ku laba sano oo ma saddex sano siyaasad qurux badan bay ciyaareen oo wait and see aan aragno waxa yimaada conservative-kuna isla gubtaan midway achieve-gareen oo conservative-ku isla gubteen oo waa kuwa islaynaya maanta ta ku xigtaana waxa weeye wixii laga cabsanayay Brexit party-o soo xoogsaday iyagoon wixii ay ballan qaadeen aan ka bixin ayaa election imanaya marka conservative badan baa marka Brexit team-ka ku odaynaya marka conservative-ku halkaas uu ku baabaaya taasi fursad bay u tahay marka ma taqaanaa Labour-ka marka siyaasadii saddex sano la oranayay wait and see aanu daawanno hay isku gubtaan inay shaqaynaysay way egtay laakiin waa riski waa khatar bay leedahay because 17 milyan Europe yiri waan ka baxaynaa qaar baa Labour u badan marka ninkan xusbiga haystaa wuxuu ka cabsanayuu laba saddex sano u aamusnaa kuwana ka cadhaysiin waa garte maxamed oo kugu soo laabanaya cabdi dib aan wax yar u yara noqono Europe way ka warhaysaa in baarlamaanka dalkan ay siyaasiyiintu is haystaan ma kula tahay inay dhiil fiican siin doonaan Boris horta runtii Europe way cadeysay waliba waxa iyagu meel adag ka taagan yihiin heshiiskii ay la galeen ra'iisul wasaarihii hore Theresa May in aan waxba laga bedelin heshiiskaasina wuxuu waa halka ugu weynay waliba kooxda conservative-ka kamida iyo Labour-ku ay diideen waa xuduudkii Irish-ka ay dib ugu noqonaysaa marka iyagu mar walba waxay leeyihiin iminka waxay yiraahdeen heshiiskan uu soo hordhigay ee uu leeyahay customkii baan ku hagaajinayaa wax ka shaqeynaya meel adduunyada laga arkayna waxaan imaa habay leeyihiin marka taasaa keenaysa in iyagu meel adag bay ka taagan yihiin midada kale Boris waxa uu ku doodayay maalmahan oo dhan war hadii aad miiska ka qaadeen heshiis la'aano dhilkii taasi waxa iyagii bay hubkii aan kula dagaalami lahaabaad iga qaadeen anagiina garbaduub baad noqoteen runtii waa caqabad taagan Theresa May haysatay iminkana taagan Europe-na way ku adkayn doonaan waayo iyaga waxa faa'iido ugu jirta in aan xuduudka la taaban heshiiska aan wax laga bedelin waa gartay cabdi waxaan ku soo dhawaana gabagabada barnaamijka dalkan ma kula tahay inuu gali doono afti ama doorasho guud runta marka loo eego doorasho way dhici doontaa laakiin waqtigii baa la isku haystaa
October kadib bay noqon doontaa marka extension kala sameeyo ay ku darida la sameeyo mise ma noqon doonto laakiin ta kale ee dhibaatooyinka weyn keentay waxa weeyaan arintan 3 sano soo socotay waxay muujisay dildilaac weyn dimuqraadiyadii waddankan waxa lumay aaminaadii dadka iyo siyaasiinta iyo baarlamaanka taas marka caqabadaydana waa garta maxamed isla su'aasha aweydii maxamed dalkan doorasho gudmiyo gali doona mise dib ayaa loogu celin doonaa shacabki inay afti sameeyaan horta waxa qasaba say wuxuu socdaan in doorasho ay dhacdo kus baarlamaanku is haysta siyaasiyintu way haystaan in ummada arintii lagu soo celiyo afin sida maskaxdu say sheegayso cilmigu saas uu badan yahay laakiin say siyaasadu imi ka socoto baarlamaanka badankiisu remain Europe bay rabaan baa u badan marka whatever deal la soo saxeexo inay aan sixinayaan baa shakiba ka taagan yahay marka taasina marka waxay abuureysaa in aqabadu kubadun la sii laado kubadun la salaad aad iyo aad u maasanta maxamed ibraahin iyo abdu umar oo labadooda ka faalowda siyaasada dalkan xusuusno wararka ugu dambeeyay BBC Soomaali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali inta ayaan ku soo afmeeray barnaamijka caawiya caalamka waad ku maasantiin daawashadeen inta aanu mar kale dib u kulmi doona sida ay nabad galay